咯。kan noqdo ka dhacaya waxa isku yimid wasiirro xildhibaano heer federaal iyo heer maamul goboleed golaha badbaadada isbeddel doonka siyaasiyiin madaxda dhaqanka haweenka dhalinyarada fanaaniinta kooxda shambal iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay mas-uuliyiinta iyo madaxda ka hadashay ayaa mowqif midaysan oo diidmaha ka qaatay maamulka koonfur galbeed ee uu hoggaaminayo sharaf xasan sheekh aadan waxayna ammaan iyo bogaadin u jeediyeen dowladda dhexe ee dalka soomaaliya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka ka hadashay ayaa aad uga soo horjeesay hoggaanka maamulkaasi waxayna ku dhaliileen wax isdabamarin kale talasnimo iyo ka maqnaanshiyaha deegaanada maamulka uu ka arrimiyo waxaana fikradoodii ka mid ahaa sidaani maamulka koonfur galbeed ka jira hadda sidii ku yimid ama qaabka ku yimid habdhaqanka habdhaqankiisa qaarada dhulka uu ka taliyo xag abni nolosha adeega bulshada iyo waxa la mida iyo waxa aan hadda u baahanay maamulka koonfur galbeed ee gobolgaarka sidii uu cali xasan sheegay 2014kii baa la dhisay dhammaadkii waxaan u malaynayaa hadda 4 sano ay ku dhow tahay inta uu dhisan yahay sidii ku yimid waan aqaanaa reer koonfur galbeed waxay dhisteen maamul ay dadweynaha leeyihiin oo dix gobol ka koobnaa oo dhisnaa madaxweynihiisi la doortay baarlamaankiisii la dhisay golihiisi wariisa wasiirada la dhisay dhisnaabu la awaaruga dadka dulmiga ka shaqeeya sidooda waa dhibaan waxa wanaagsan oo dadka u dhexeeya waa dhibaan maamulkaas ay ummadda dhisteen wixii ay qaban jireen waad ogti dadka koonfur galbeed kalsoonida ay ku qabeen gudaha iyo dibadba waxay isku dayeen xataa inay iyagoo aan la caawinaynin iskaa wax u qabso iyo iyaga xoolahooda iyo xooggooda ku dhistaan madaxtooyadii hore ee soomaaliya oo dowladdii dhexe soomaaliya ay lahayd inay ku dhistaan iyaga xooggooda iyo xoolahooda in iskaa wax u qabso yacani kalsoonida ay qabeen maamulkaas isaga waxaa mijaxaabiyey maamulka hadda jira ninka madaxda ka ah anugu hibar dhihimaayo waa la yaqaanaa oo kaashanayay rag annaga naga mid ah oo markaas u haystay inuu soo wado wax wanaaga laakiin dadka yaqaana way ogaayeen inuusan wanaagga imaanayn waxaa lala kaashaday dad ajnabi ah oo dana gaara ka lahaa markii lagu dhawaaqay la yidhi maamulka madaxweynihiisa ergaa dooratay ra-iisul baarlamaanka hadda xilka haya oo markaas ra-iisul baarlamaan ahaa statement soo saaray ama warqad buu soo saaray uu leeyahay qaabka lagu dhisaayo maamulkaasi oo hadda lagu dhawaaqay sharci ma aha maamulku waa in baarlamaan la dhisaa baarlamaanka marka la dhiso in madaxweynaha doortaan ra-iisul baarlamaanku statementku soo saaray wuxuu dhisanaya madaxweynihii markaas xilka haya federaalka annagoo arrintaas ku tirtirsiinayna ra-iisul wasaarihii markaas xilka haya cabdiweli sheekh axmed oo isnanu statement soo saara aan ku tirtirsiinayno madaxweynihii oo denmark jooga hadlaya wuxuu yidhi waa taageeraynaa waxa ka soo baxay bay dhaho marka maamulkan sidiisa markiisa horeba ma aheen maamul ku yimid waddo qaynuuni ah oo la yaqaano oo adduunka wax lagu dhiso
oo federaalka xubnihiisa lagu dhiso mid ku yimid maaheen. Taas waxay ahayd qaabkii uu maamulku ku yimid. Hadduu qaabka isku yimid habdhaqankiisa suu yahay marka maamulkaas wuxuu ka kooban yahay, waad ogtihiin, fulinta iyo garsoorka iyo baarlamaanka ka kooban yahay, golaasha la jejinta. Waxayna leeyihiin qolo kasta oo ka mid ah saddexdaas tiir hawl iyo mandate gaar ahay leeyihiin, minis fariin uu shacabka u dhiibtay oo ay fuliyaan ay leeyihiin. Yaa ii sheegi kara fulinta haddaan gabalo wasiirada la dhisay, wasaarad koonfur galbeed ah oo xafiiskeeda dhisan yahay, wasiirkeeda shaqeeya, shaqaalaheeda shaqeeyaan, accountability ama xisaabtan uu ka jiro nidaamkeeda uu dhisan yahay, yaa ii sheegi kara. Marka laga soo bilaabo madaxtooyada miis ma jirto, macnaheedu waxa waaye ma jirto. Sidaasoo kale Cali Xasan hadda markuu hadlayay wuxuu yidhi baarlamaankeena dadaalan ku jirnaa, baarlamaanka naftiisa. Dastuurka koonfur galbeed wadoo ka mid ah wuxuu dhigayaa baarlamaan koonfur galbeed inuu ka kooban yahay 95 xubnood. Baarlamaanka hadda jira oo aan shaqaynin 149 xubnood waa, wax qaynuuna uu ku dhisan yahay ma jiraan. Haba yaraatee meel loo cuskadayna ma laha. Waa xubno 54 xubnood oo ka dheeraada in sharcigu uu sheegayo oo uu samaystay madaxweynaha koonfur galbeed. Xaqiiqda saamu waxaana loogu talagalay inuusan tallaabo qaadin baarlamaanka 59 oo dastuuriga inuusan tallaabo qaadin oo istaako loogu dhigo, lagu fuuqiyo, lagu horjoogsado shaqadiisa inuu qabsado. Sidaasaa loogu talagalay 54 xubnood ee baarlamaanka dheerka ku jirta. Haddaad ogtihiin iyo haddii kale waxaa u dhaqanaa maamulka maamulo keligiis maamul maaha, shan maamul baa dhisan hadda oo waxaa u dambeeyey Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland, maxaa la yidhahdaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Afartaas maamul baa dhisan oo aan ahayn kuwii koonfur galbeed. Waxaan arkaynaa ayaan kasta in la leeyahay golaha wasiirada Puntland waa fadhiisteen go-aankaas ay gaareen, golaha wasiirada Galmudug go-aankaas ay gaareen, golaha wasiirada Jubbaland go-aankaas ay gaareen, Hirshabeelle waa weli waa gurduna hadday dhismaysaa. Weliba ma hayno golaha wasiirada koonfur galbeed qaraar macno ku fadhiya ama go-aan macno ku fadhiya oo inta u fadhiisteen warbaahinta la soo dhigay oo ummaddaas loogu adeegayo oo la keenay weli ma hayno. ما تعمل لو وسائل حفيز لما تجي الحرة مش شيء وحساب لي هذا ما تجي فذا هذا هو الوضع ده وحكم ده وحلو يري ما مرة لو يري وسائل ده مالية مالية يربي لو يري سنة كيلو ممكن ده حيتون كي ده يا غريس هذا هو حوالي أكتوبر من سبتمبر ميلاد ده yaa loo yeeray Nairobi, yaa loogu yeeray, waxaa loogu yeeray deeq uu maamulada siiyo bangiga adduunka inay soo qaataan oo maamul walba uu la tago habkiisa xisaabaadka iyo financial managementkiisa inuu la tago, macnaha maamulkiisa lacagta inuu la tago maaliyadda. Meesha waxaa tagay afar maamul baa tagay, waa Puntland iyo Jubbaland iyo koonfur galbeed iyo Galmudug oo markaas dhismaysay. Meesha markii la isugu tegay Puntland lacagteeda waa qaaday, Jubbaland lacagteeda waa qaaday, Galmudug waxaa la yidhi idinka cudurdinaatiin haddaad dhismaysaan waa idin imaanaynaa waa idinla habaynaynaa. Koonfur galbeed waa saddex sano dhisneed markaas. Markii meel la soo gaaray waxaa la yidhi wax idin dhisan oo nidaameba ma jiraan, sidaa daraaddeed waxaan cagoo la idin siin kara ma leh. Maxaa la siin rabay min 4 million iyo bar ilasiya loogu talagalay oo lagu horumariyo deegaanada. Saa darteed iyo koonfur galbeed mijigarax kaga soo noqotay koob yaa ka qeyb galay marka
بشو على الورت قاعد وسيرة بالية واحد تجاي من حوالينا كم فرق البيت يومين ولا يوم هي يوم وضع مركز تجمع على الآن وزير مالية أنا وكيل كاري من حوالينا تاي وكيل كمان عمرك تكلم أريك وجهي مركز هذا ما هو إني الوالد الشيعي ولا إيه بحريه ويل مود على يعني هذه من إيه ماي يا أمي حق السفر هذا مرة كان ده ده كسرية ده يكون ده لكن يا أبي ده هذا كله كله يعني هذا فقط وبعدين ما أنت ما واحد أنا سكت يعني ما ويل أبي ده هذا كله سيد كله ده ده كسرية ده كله ده إن كبدن سديد بغوة دير يسافري مدحوينة قامفور قبل سفر كوالا كلا مدحنا ويسافرتا ويسوانا قطا لكن مكا يسافري شو سفر كأيو بحلي سفر مردالين وعلى الربا سفر ممددن دين وبيجر سفر معنى كفر ديال انتو سفر ايو ايك دراتيز جبتو عويت أنت وسفرة يا مدهوينة سيارات خاصة قاتها عشو تيرا ولا قد قالوا تدك الشعب من البن وانا لاش نوضي عريري وكده كم كوبي ورقصوا أوروريا لو كريا أما واحد لو كريا دائما دباش عالم فيروتا لقى شيء اللي بوهر مريمان خرش كان هل كاسا لقى أفر سنة يهدد بسنة يقولون ما ملكاس على حسن هدوه بارلمانك وهدنا يوحو يريد هم مربانا نوكي اللي وعلي إلى البيدانية دو أفر مليون أيضا وهو أنا لو قرح من أيضا ولو قرح من أيضا وسيرة لا وانا وقرح رانا حضرها لك ماما وسيرة لا كثير سنتو أخرن كذا، تاركوا دوحة قطعة وواي ما سوى كان هل كان يلد جوكا ما نتذكر منش، هل وانا ولا من، تارن الجزيرة هو كريسا، وحن أقول هاي وسيرة، أن تجين ماشة هل كان جوكا، قال واحد يجين جزيرة ولا هو قال يكون كان روسيا على معلنتي، يقوى معن كذا رئيس كتير حي وحرنها. يقوى هتلا لما تجيفه وأنا قاعد يقصى على رأينا هل كان هنا لجوكا مالك قبطان يا وين محمد الله وحي عن العين كاس وحواي وحبتقن كا وقرح مامو كاس ودكتين بلا وحن الله يلي فنين ما لنا إذا كمان ديسا حالة دلوك وكتل يوم مامو كردان فيريو أمني قام فيرن أنا لش قام فيرن أديك مشل قام فيرن أمني قبل أختي بابور ثال كان بلا عادة كقاب جد كان بيدا ويا حمل أسبوع الكلية في يونيو بابور تحمل بلا عادة كقاب بيدا هو صعبة أفقو يمرخ يجوا وكده كان وطنا لامي كان ولا يسان وبرج بارا وكده كان كم تجاه مرات كل كإشاب يجوا نيت أحمر يجوا نبات كده عندنا يجوا كده عندنا هنا حوالا وبرج بارا يجوا كده كده عندنا يدك كأي وضع هنا نبات كلام جد كاسه مران بوره كت عنصاصه كت كم ميلو تو اسلا ابي كمان كان كهالو شن كنا عيدا بعد تاو بريو كونكور كم بندان وحن مراينا واحد كجو والوقتين لأن عليا غير بيدو توس مي مال كلام كت كم ميل تك بيدو دكين سيدي معلا عيشة أنا كيالا يا ما غني كجو كيالا أوكر وأيجي قالا واروجي وعماش كتير. تاسو أمي. تنكا مر كان كهذا الله. أليك بنشل ما نرش أنا لا نرش ذاتك. كل كباية بقول إن شاء الله غصة. سوماليا وحاي عن تقول كل جزء ثاني تريه.
نفقد يا برواقد كما دمان لو كجرتا وحاي واي دكتي دغراين نبك يا مامول كلا هغا او اي كغا شقيان بيرهودي خولهودي يا كلوماي سغود اي كغا شقيستان حداتك تان برك عياش حمر كو كهره ريسن او كامن ككبوها بقولكي سديتن وغرباي بقول شغلا اوس عد شيغي صحتا مرا اسك داف قبشو اسك داف عندي بوعل لو دياري اسك داف ان وقت محن بي هذا اي وها انا لي بيرون دي كل لاطان حتى بامر كماشي كدير الشاكل ولا بسو قاد ما لا سو قاد ودت كان وحنا ماشي كدير waxa dhibaateysan waayay waxa noloshooda xiliyo ku jirto la qufsanaayo la dilayo kaan ku jir waayay ee taasna aan ku dhaafayaa kuwa jooga gudaha waad aragteenoo baydhabo intaasoo kun oo macan ku dhahda waxaa ka dhisan buulbuul beeray waa laga soo kacay markii nabad la waayay waxaa nolo loo soo doontay magaalada baydhaboodan taana waxaan ka leeyahay nolosha dadka sinaynta adeega bulshada caafimaad aan ka hadalno waxbarasho aan ka hadalno wada aan ka hadalno amni waa ka soo hadlay intay joogaan waa ogti iskuulaadka aan haysano annagoo dalka la wadaagnay badanoo ka mid ah waa kuwa kale inay gacanta ku hayaan iyo qeerkooda wax maamulkaas uu sameeyey oo waxbarasho ah oo aan ka ahayn deeradaha dibadda ka yimaada in laga iibsado yaa ii sheegi kara waxa weeye aafimaad isbitaalka suweel labada isbitaal baydhabo ku taalanoo ah isbitaalo iyagana hay-adaha gacanta ku haya maamulku wuxuu ka qabanayay waa la ogahay intay leegyihiin dadkeena noloshiisana waa noocan intaas markaan sheegay marka maxaan u baahan waxaan u baahanahay waxaan sheegay qolada shambal isbedel aan u baahanahay isbedelka aan u baahanahay in xamar inta rawaayo lagu dhigo laga hayso ma keeniso mas-uuliyadda isbedelka waxay saaran tahay baarlamaanka koonfurgal ma ahayn dhibaatadaas iyo shidadaas iyo mushkiladaas afar sano in lagu fiirsado shacabka yani bargooni waxay nagu tahay ceeb ay nagu tahay ceeb bay nagu tahay waxay ahayd sanad laba sano waa ku filneed in lagu barto wax ka jira meesha kadibna isbedelka inuu yimaado isbedelka qof laguma dulmaayo hebel loolama jeedo shakhsiyaad loolama jeedo waxaa loola jeedaa haddii himiladii laga lahaa markii maamulka la dhisaayo dadka mas-uuliyadda haya haddii loo arko inay ka soo bixi waayeen dad kalaa bedelaya adduunka isbedelaak ayaayuu ku socdaa wa tilka ayaamu daawiluha bayna naas ilaahay baa yidhi in laiska bedelo jagooyinka in ciddii waxtarkeeda malay qof ka roon la raadiyo inay wax isbedelaan waa nidaam caalamka uu ku dhisan yahay meesheena boqortooyo maa maamulada nala midka gelgudug shalayaa la dhisay madaxweyneyaashii la doortay kii koowaad waa la riday waa ogtay kii labaad waa la dhaliilay waa la ridaaday hir shabeel waa laga dambaysay annaga madaxweyneheed waa dhaliilan qolada baarlamaan oo u fadhiisteen xilkay ka qaadeen maamulkiina waa kala direen haddana maamul kalay dhisteen yani meesha maaha meelu qof leeyahay ummaddaa iska leh innagaynu ugu xiran tahay inaan tallaabo qaadno gaar ahaan baarlamaanka koonfur galno annaga taageerayaalan wixii barnaamijka aad u timaadaana tiraahdaan nagu taageera siyaasad nooga taageera qaabkale noo taageera haddaad tiraahdaan diyaar baan idiinnahay laakiin xilka isbedelka lagu samaynayo wuxuu saaran yahay baarlamaanka koonfur galno waxaa idiin sheegayaa haddii qolo gaara sandareerta ay ku haystaan meesha ilaahay wuxuu kuu qoraad cunaysaa wallaalan wax kale afka saarayn
kubis adiga aad leedahay qof kale ma cunaayo mid adiga lagu qoraynna maxaan mid qof kale loo qorayn adiga ma cunaysas garsaqaali ilaahay baa hay haddii cidan isleedahay ama 700 wayta war meesha hadday toosto 700 wax ka badan baad helaysa talaab bay u baahan tahay uma baahna hadal iyo hees ma u baahna meesha baarlamaanka yaa ka jooga cali waa ka saaya iyo dhubad iyo sheekhka hadlaya waa aqaan waxaa weye baarlamaanka waa inuu tallaabo qaadaa dadka kale oo ka naxaya dadkeenna oo arkaaya dhibaatada jirta ma ku fiirsanayan waa idin taageeraya diyaar baan idin nahay aniga helad badan mahan karna intii kugu dabar sheegtay yaa ka dhacsana warkii hada malayaan haddii aan siyar ilaahdoo cayla yaabeen waan jabeysanahay walaalayaalu raalli hada waxya raalli hada insha allah waa soo gaabin ani warkayga horta ninkii yidhi waa adduunka ilaahay keenay hooyana ama dhalin dnaba aadan ahayn soo gaf ma gelin shariifku wuxuu la mid yahay noo asaasa bina aadik ilaahay ma qalbay ilaahay wuxuu usoo dirtay hogaan hogaanka haddii la waayo ma socon karo qofku bina aadika maamulkiisa ma socon karo gurigaaga hadduu maamulkiisu xumaado ilmaha loo xumaanaya ma ahan shariif qof islaama oo diinta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu yidhi ha lagu dhaho diintaas ummadda ilaahay ha lagu dhaho mas-uuliddeen waayo haashiya leh kutuban magan 12 oo dastuuriya ah dastuurkaasi wuxuu farayaa in aan ku dhaafmardam aan ku dhaafina fuliyo haddii aan fuli waayo qabrigii yaraa keligee la geenaya adigaan su-aasha la weydinaya dhammaantiini mas-uuliin baa tihi su-aashaasaa noo warataal oo aan qof bini aadan aan lagu dhaafay dowlin calayhi salaatu wasalaam qofka qaylo bal ilaahay ma qabin isagaa bal ilaah saatamaya anaga maxaad u moodeen xil baana saaran haddaan lahaa wasifargeeto meel ilaaha looga tagtay ummaddan ummaddeenna way ooman tahay hogaan bay u ooman tahay shariifna meelka ala kulmabo sabab sharigii lagu doortay buu diiye meel buu saaray war dhad buu ahayd waa dadxaad kusaga taray war un fiirsada 90 sharigii ahaa waatu way baarlamaanka lagu dhisay wuxuu la mid yahay nin naagtiis sharigaan ku qabo wax ma dhaamo allah idinku dhaamiye shariif baarlamaankeenna haddii aanan idinku 95 95 baa laidinka dhigay gabar baa lagu daray sida gabadhaa sheegaysay aamina war nin walba maalin walba lagu darsan karaa maalin walba laga dhibi karaa aalagal maa annagaana naya gartay war allah idinku dhaamiye magaraadkeena saas wada mudi waa shacbiga meel mas-uulka ahayn war dadka dhammaanay gaajad dadkii kula yeesiso dadkeed maaha war ilaahay un xatiga ah war caqli maahan ninkan saddexdii uu ku weyn lahaa saddexdii geeridii kuma iman laakiin hirgudushilaana hilkiisa ku waaye hilkiisa ma gudan waayo waxaa ka mid ahaa shariga inuu fuliyo inuu fuliyo shariga waxa ku qoran hadduu fulin waayena waxaa ka mid ah inuu hilkiisa ku waaye xaraanti baa u hortay xaraanti alisaga dhuto asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu siyaasiyiinta xildhibaanada baarlamaanka federaalka wasiirada xildhibaanada koonfur galbeed soomaaliya guryahanada waxgaradka odayaasha qaybaha kala duwan ee ururada bulshada iyo saxaafadda kooxda shambal murayaashii maamulooyinka goobtan maanta fadhiyo aniga oo mansabkooda iyo magacooda iyo maamuuskooda kala reebaynin waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
سلام كدب وهان رافقين إنهم فرو مركا وحايز ليا هاي قولوا مارك أفسو مالي محادي بوهش فريد هاي غير تانيز ليا وجعلان لها أنا في ماي يجي أفسو مالي ماي بوهدو لكن وحان ربا قولوا بلن وان ربين وركي يجارو ووركلا وف محادي لو شاي يجاران ربا إنا فريد تنقاسيو إن قصتوا وجعلان لها في ماي حوغا نسوفي عنا هاي مانتا مرقو قولي سبحانه باينا الاله سبحانه وتعالى مهدر اليوم نواص مجري يكون كان ونطشق عنا او اي قبشة لغان حل باعنا بارلمان دولة كوفر قلد سوماليا اي كو عزولين حل باعنا دولة سوماليا سياسيين وحقاتك دبلن او اقوياناي قيبان كلام دون اي منشدة حل معنا لغاية وفق البيت وحر عمر قرنان مهد عليو او قبشا معنا تأجيدن ودو اهي ان اي وحق قوحاي اي وقتيلا عن دنبت اي وحليلا عن دنبت اي مدوئي كان اي هدوغا يين ان اي سيوة لجيرة ووصو بندقان وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذا هو أي إمام أو حسن الشيء نمرن كإمني أي إمام أو حسن الشيء نمرن كإمني ولي مربان تآل يا رو فحسن هاي كوس مانا هو حاك جيف مني يا حاجي مانا لي أنا بحر عارف دليل لي وكوفر بالبيت عدسي قولي يا يوم هو أخا حداف مكا أنا قد يوالوني قانا وحاهين إيه مدارياش أول استعجب إلى إجبوت أنا اسمه إلى إجبوت هو تاني عليك والله حمد فحصل هاي وحمد فحصل هاي وحي إلى إجبوت يا فادينا يا مانتي إلى إلقاء آلي يا رب فحصل هاي آلي يا رب سود دوينا يا ولي مانتو متغلى شعوبتي يا رب شاكين كرو آلي يا رب فحصل هاي وحقيم مغل ديارو ديري متغلى إيشاك إيسو دكتك وهوس إمارتي ما أقول إنه ما كان بروما يا إنه الله، بكوس بكون يلا يا رب لا سعري هيا بكرة بقنا أنت جد إنت سوسر ذو، ما هو ما كان هذا، أما ويا مصور دكتور، لا هو اللي في سوى، ليس يا رب ما تحيي مقتل في سوى لسوء، بكرس بكلا يا، حكروا إيه مرضى، تد جاز جزيلا، وهيروا، ويقولوا إذا كمان يرتاح جواهره من البلد ده. إن ما تي يوصل الصوت والله شعورته أنا مش شايفين خلاص بس جيس قالوا لي صار فينا الحقيقة تقول لي هاي وهيرو من نمبر ون أنا قاعد هاي في المنطقة هاي إنت جيس هدي أنا هدي من نمبر أروتي هالجماعة أروتي من ديك بدرة أروتي وطنية وإلهي ويقصر لي هاي لقال كي أكون جري كرسي أنا هدينا مثل جيس ونقدر يبتغنا حجبالك أنا يسيك بعضنا ولما ما تفوتي روح كعب دايما سياسة خوف كبوه رئيس وزوج جلس إلى عريق هاي وما بين بقى له هذه إلى بقدر تهم بينه وبينه هكذا شرف أي تمان تقولي بألف يوم والله يا مرة بينا كل يرى على مستوى عيشة والله واحد وصل هاي ما في حال هو الجو إلى ذيك بدو هو عيد القصر السيف وأوتي قبل هذا هو الشيطان ما مرفع يوسف بدو هكا إلى نحن جوا الشيطان ما كان لي بورس والله يقدع على قتا يلي بورس لا ربا أو بين أوتو أو بيش يعني بس ما هو روح عليه تعال هاي نحن سرنا جلا وحنا بيش لا هاي إلى بين أوتو أوكي نحن لين بس من راح من لا يعني بقي في لا يعني وضبطي لا يعني هاي بس ضبطي يعني إني ما هو بورس بدل على بورس وحتى لو يسير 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 وحتى لو
Wa
soo jiyey waay oo saddex gobol dhisay oo ninku dhisay maalin cusub ma waa taqaanaay ninkaa ninku dhisay waay oo yiri saana madaxweynooda waa maamul saana waa dhisaa saaxiiba ummadda mashruuc soo qaadatay ummaddan koonfur galbeed lix gobol ayaga oo u ciil qaba oo u baahan inay gobolladan isu geeri kunistuisi oo dadkaan lama kala maamuli kara halisu geeriyi waa diiday wixii lasoo maray waa utahay saaxiibo annaga waa been sheegay beesha caalamka iyo maxaa la yidhaahdaa dowladdii soomaaliya xilligaas fadhisay iyo go-aankii caalamiga ah wuxuu noqday in saddex gobolla dhiso dadka waa ka xishooday saddex gobol in galmarkooda lagu fadhiisto adigaa xishoonay inaa lagugu fadhiisiy saasaa lagugu fadhiisiy maahan qof ahaan waxbaa qaban kartaa laisma lahayn muslim iyo gacalo wixii heshiiskaas ku jiray warqadaanaa saxiixay feelkana qaalidaa wada markii la saxiixay waxaan idi kana qaybka xishoonaynin ha lagu fadhiisiyo saasaa ku fadhiisato meesha ee wax qabasho lagugu ogahay laguma dhiibin dadkii oo beesha caalamka international communityga waa iswaraysanaye waxay dhaheen ninkaan xataa uma qalma minshiibi administration shuqul kuma le reegoo fuugalbeba iska dhaaf waa baasha tiin baraan ka dhigaynaa u fadhiisinaynaa dhahan kristof hasland waa soo bixinaa baydhabay meelaha socodsiinaysa waxaa lagaa maanta helaysaa adi qolkii maa ku haynaysaa saa maqbuul maanio suxusha xasano intaan ka badan waa la duu qaado waay wallah waa la duu qaado waay saaxino iskaga wareeg meesha waa is-ognahay annaga min bilaaw iyo dhammaan haddaa u sheegaysa intaas soo istaagi lahayd oo wada hadli lahayd dadkaan waan dhagaysanahay car laamiga soo istaaga waxa sheega soo wax sheega weligiis maarkaysiin mataaan aadin macnaha wax ma haayo waay saaxiibkee qof haddiis waxaa banaanku keenamo wax ma keenayo dabeecaddiis maa xasan saaxiib uu naga dhaaf cayaarka intaan gobol kumidu qaadanayna abaanku hadlay waa isognahay anaga kuma dabalayna anaga naga daa walaalow naga daa waxaan rabaa inaan la hadlo asaga waa isla hadalnay saaxiibkay iyo inta beenta u sheegayso oo babiyaasha u amirayo wakhti ma rabo inaan ku dhumiyo asagana caqliilo waay caqligiisa xaasid ah caqli dadka lagu dhibaateenaana dabaal maa saaxiibkay waa ogahaani caqligaaga waa qabta caqligaaga adeega ciyaalka ayay ku wareerin gacsii saaxiib u gambiso ani waa kula hadlay intaa u baxda waxaa u imaaday dadka le waxaana dumina ee inta ka muwa dowladda qandaraas laga soo qaato waraa saaxiibayaala waa is-ognahay this is genuine wax soo jireena waay xasan aadan dadka waa anfici waayey markii bilowgu imaanayeyna kursigaa maaragtay ha lagu tiraa la lahay dhexdaana dadka waa qayinayeen lixdi gobol waa ogtihiin baabuurtii amisoma laga dhex fiirinayo amiin caamil sawirkiisa ogey waa dadka roo ku diideen intay kuu marina xasan guris uma jeclayn dadkaan ilaa hadda waa qaynimaya wax dowladda soomaaliya ku og tahay qaylabaa ma jirto warba dowlad soomaaliyaad is aragteen warbeena isu sheeginaha dowladdii hore ee soomaaliya xasan maxamuud abtigay waa is-ognahay aa dadka gacmaha u qabtay walaalkaa maxamed cabdullaahi farmaaji iyo ra-iisul wasaarihiisa aan la hadla war hooye ninka haddaad meelo kale ku darsteen waxba laguma darsanaa mayorya kobia farmaajo iyo khayr waa idinla hadlaynaa haddii buuqii ugu furaya ininkii ugu furay sabtiyo reer koonfur galbeed weligooda ogaan ma ogolaanin haddana waa tashan wayaan talay wadaan xildhibaanada waa kuwaasaa hadday abdiilku u afrinaya cala xasan afaarahayna isku soo gelina haddaa soo gashaan maalino xawiyaa kicdaynaa walaa waa idinmahadmaya aniga farmaaji iyo khayr xurdundeena iskaga leexda sharci maama amino ilaahay xikmadu siiyey kulankan kulankooda maaragtay kutub ay jeedisayaan maaragtay dhegaysanaya maantana waa iska caajisnayd way soo gargaabisay wahaytii in shariif xasan sharcina ma ku fadhiyo saaxiibo iyo qalayna ma ku fadhiyo qoota qoota ma ku fadhiyo xoog ma ku fadhiyo maxuu ku fadhiya anakaa shiixnay
oran shiiha waa laga soo dhamaaday shiiho waa dhammaan iyo sharcan ku fadhiisa wallahi hal xabo hal in soo istaago shaqbo wax ma haysa rallehab reer farmaajo iyo reer kheyro waa igala hadalay afaareena isku soo gelinaha ninkaas waa ishaynaa xildhibaanadii koonfur galbeed wahaydeen waanaan fili way in mudda isqalinaynin taariikh baan rabaayanaa idinkana idin ugu sunsiiyo qoladaana waa cusubihiin aa u shego buuq awruca rag wuxuu soo bilowday waa ogtihiin sanadkiina soo dhaafay 2016 markii doorashooyinka dadban magaalada baydaro laga qabanayo deegaan doorashooyinkii reer koonfur galbeed makiinadii dadka lagu shiidaayay oo xasan iyo ilmihiisii yarwaca ahaa igu soo yaaca marab inaan magacooda sheego ilaa u fageen ay dadka ku shiidaayeen dadka markaasay fad afgaareen qaati bilaahi ah sajaraadka waa igu jireen eedeskeenatimakaleen sajaraadbay noqdeen dadka markaasay ay kacayn ay qarxeen 2016 bishii diseembar ee sheekada bilaabay waa la soo noqday xaaji xasan xasan xaaji shirkii ugu horeeyey isaga deegaanka xamar qabti wixii oo dulmiga xildhibaanimada lagu soo waayay markaasuu buuqa bilowday iftiin baa bilowday waad ogtihiin dareenka reer koonfur galbeed xildhibaanimadooda iyo siyaasiyiintooda uhubada bulshada ay leeyihiin cid bini aadan oo soomaaliya lamaa febraayo sanadkaa 2019 ayaga qolada hadda joogta farmaajo iyo maaragtay ra-iisul wasaarihiisa iska dhaaf asagaba la dooran shirarkii s y l ka dhacay dadkii hogaaminaya intaan wada fadhisiin dadka waxaa la yidhi akhristo dareen aan leenahay odagaan awalba meesha la fadhiyine waa iska baxaa maadaama abaare iyo colaado iyo dhibaato jiraan asaga uusan danta ka dhaqanaynin boorsadii xasan sheekh iyo sheekh shariif iyo cumar ab dadkii tartamaya uu qaraabu ku jiray odaga moogta waa mashquulsanay dadka ragcanu qaraab maadeynay dubay waxay dhigeen oo dacmi iyo gargaar loogu samaynayo loobingaraynayo ayaa loo bedelay xildhibaanadii 88 ahaa ee saxiixa xilligaas mooshinka xasan waa fadhiyaan wa iska dhaafaa la yidhi mooshinkiisa kan asaga mashada ku fadhine bal ummadda aan annagan u qaraabnan wax u raadiyo xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeeday iyo siyaasiyiintii ilaa baay iyo baqool iyo shabel labadaas wixi ilaahay awooddooda siinayay waxaogaybaa way caaweyn iyo soomaaliya dhexgaleed juun waan soo taagnayn maqayiinay bayda baan tagnoo dadka waxa usoo sheegnay sidii loo soo bilaabay bishii 7-aad ee julaay ilaa hadda qaylada waa socotaa baqayana waa lasoo marwahaygaakacyada aa kitaab yar war kitaabkan la ku dhaaraalmin jiray maxkamadii hinteedu fadhiisan jiray markaati beenaalu ahaa maalintii ciduu shaqshaq uga raadsan jiray wallahi ilaahay wa maraysdiyem waa gardaranta qarab xoogaagiisu qaadanay caraxasan waa gardaree marka dambe jiridaa ku soo badantay asoo subaxii luula ee layidhi saharu ku dhaca layidhi maaragtay warigadaawirigada war baala yar baali weyn kuma hanaade baala yara waa soo karwey imaaleereelo waa na soo karay saan u wadnay u wadnay u wadnay gabagabadii aan joognaa waa na soo karay reer farmaajo iyo kheyro waa idin sheegnay idinkana tii hore dowladdii xasan sheekh ayaa dhibaato aan dhigtay mid kale inaa dhigtaan oo dafaareheenna kusoo faragelisaan maydinkeeleyni ummaddan wax alla wixii ayaga ay go-aansadaan go-aanka ayagu ka soo baxaaya dowladnimadiina go-aanka ummaddan iyo bulshadan ka soo baxay idinkaa idinka raba war waxaan rabaa inaan la hadlayna international community meesha caalamka akhyaar badana iska garanayna waa isogne walaalayaalow lixdii gobol idinkii iyo dowladdii namadaxaabiso xasan sheekh maxamuud waa inaga dardaarmay maalintii la feedmaynaya saaxiibkii khaalid farnacab gubadiiline waa ogyahay aniga gurbadayda waa xusuustaa wayna gubantee waa lixdii gobol loo diideena saddexdaan badan nagu kaalmeeya dhismaheeda iyo sistemkeeda iyo nidaamkeedaan dhihi waxyaabihii aan markaas ka wada hadalnay wuxuu ahaa saddexda gobol in xildhibaano la soo xulo oo saas uu hogaan iyo madaxweyne lagu doono wiibaan oo sheekadii
بنت او حسن انا من دورتي وادي بين ووشك وووو ننبو عملين قاهدة اوهي بحاجيك وسكيك لكرامالي كرام سعود ويسودني مركان وهم عيلا يسانا قشعدان وحدي بين عطون حوريتان ونستو يسيك انك عمتان لن بيكو ليدير طول انك عكم سولة ديان كاس انك عطوبة عمي انك عوصو شقين انك عطاقان ايتنا ريحي سمالة وقت كان ريحة يا صاحبي قالوا ما قال لا يا دنا قال لهم ويسا ما قمت لي سجلينا جو جربي وحدها ان ان علي او بهضلا يو افكا اللي بعنا لك وفر قلب الصوماليا دي كان دور شو دنيا او دولة برلمان فدرال كصوماليا كجرو سياسي دي وحقارك كله وحنا هذا نوكوما هل بعنا له الشرف وهذا أنت فديو هل بعنا من إيه هل بعنا جواهر هذا كمر بعد يسوي جدي هل بعنا ليه هل بعنا على حسن ليه مريم كيف عثمان معلية على إسحاق واتاك جوان باقي أو هل دولة كأدمى توصل بيت ما كان وايد ما قال لي وايد كي وايد كأجيبني وايد بيجي سني الله هي الله عز وجل يبوا هني بكر كي كم حرم وابا خير كلام وكيجا مهمة دي سنتا سوغا صباحا حوغا ايام او ايدين كان اوقتي ان غير امنا يا انا مهمة يا هاي انا هرا اخيار تحدى عبد عبد الوشيغا الفيسبوك انا غفر سنيسي يبوا عن فيسبوك قرن ايني او ملا شيدا هاي او انا سوى مهمولا لي اولا يكا هرغول كاسوا او تيب ايا امين انا هرغول صحيح كيما عبد الرحمن على فيسبوك اللي صار سايوان هاضي ما ب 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 أنا ما أقول لك أنا هو إسكت هذا هيسمع، فكائن ده كشري أهله إسكت هذا هيسمع، والله ما مشي هيسمع، ثمن ثروة هذه ثروة هذه ثروة ما، وين الشكل اللي هي جوجو وزير وزير اللي هو، يوم مامور مامور كمان تي، إني كمان لي إني ثرينا أخيارة، أوكي إني حكومة يا وارو تي، هدي بوس تي، أو ترى تي ما أبغى جارو تي، وليدين مني أنا، ما ترى بلاه مزيد، وإسكت هذا هيسمع. أفضل مالي دي بالدوان عايا فرصول المليلين دي لها وإستهام دي كنتي أخي أركي إنت كهر الشيارة كما اللوانو توفر قلب الدوك والوانو أنا هو تلايفونو ودوكو بي مصحب كلاها هرغا بعد دوكو والله ما عندك بلاي لها يا ماشي فيد لي بابا تيها داي شاي اسمك تيها كوكو فونا يسا أفردوك وهرغا بابا إني قلت واحد اللوان توفر قلب الدوك كيسي إيه بيغان كيسو كسو الله والله هبدا ما ترى ما وصل دي هذه جيب ما كذا دي ما تقول إيه حصل الخبر أنا تعبت وصل لي جيب يا جيب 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 ما لنا نقوم على يعني ده يا بنا شقيقنا وصل لي ده هو إسكوا يا هو ويا الناس ما ترى يا أخي أمور ولا كم أسبوع من أولي اللي يسوق ما ما كا إلّا أنا كمين كم أسبوع سنين أتقول ده واجب كده كم سنة وقلت بعدي حتى صاحبك نوراني داخل اوهايو اي عقل اي حكمت اولي هاي ما قمتين بو او بيوك الشرع ولا يسرنا حكمت اصوك الايدان تاسوك الحطا مايسي وحد عاد براعي بعاد انت عاد وفنت الي شيك علي مات شك اي دولة ديني اي نرام عن البيقاء اي ديلا ديلا ولا ديلا فلا اي دولة ما قصد فلا what is going on waan naga sii haysi walaal ma gaadhi kumareen hoos af fiin jirtay marka jid kama garmareen hoos ma xataa guriga kuma qonaysi walaal guriga bal ma ka soo haysi ay maliyo ay ay ka shanne dadka qaday waqti qaday la gaaray war badan ay ku jiree naga sii soo miyeen oo horaysa ee maanta ku joogtiin ilaahay inuu qabulo inuu la dhigo oo dareenka aan u dareenteen dadkiina aan baydaba waanday haddaan maanta baydaba tegi lahayn halka ma soo joogsaneen baydaba waan saar baydaba
kontar magaalada ku dhex aad ka baxdid isha diinta ku dhammaanayso waa bannaan qurux badan oo ilaahay ugu talagalay inaa adduunka laga caawiyo inaad maanta reer baydaro ay muqdisho hareerahayga caloosha ay ka xanuunto caruur yar iyo maanti iyo hooyo ay waxay xidhato iyo waxay cunto laamida daadsan waa siyaasad xumo iyo dhaqan xumo waxay inaan maanta dadkii maraykanku maraykanku iyo yurub waxay ku faanaan ama yurub saddex bilood bay wax beertaan adduunka maraykan wuxuu ku haysaa waa beerahu adduunkana ninka hantiilaha ee marguurtada haysa waa ninka beeraha leh maanta beeralaydeenii adduunka caawin lahayd inaad galleyn laba sano iyo toban sano meel ku jirtay iyaga loo keeno waa xaaraan waa xaaraan marka waxaan leenahay booraan ha yimi ha qodin hadda qodan ha geerayn ku dhici doontaa mooyaane soomaali horey ugu tirin marka niweyn iyo gabadh umulsiya ama hooyo umulsiya niweyn sida waxuleyiin waxma sheegaan aniga markaa ilkaha fidhicilka lagama ogogolay soomaali horey u tirin wax badan ku talax tagi maayo oqaasha iyo wasiirada iyo eeya xildhibaanada ay hawsha u taallo ilaahay la qabtaan leedahay isbeddelka soomaalina maanta leeg aanku ka baxayo dowladda aan waxa dhahdaa madaxweynaheena barbaji waa madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare khayrana waxaan dhahdaa cintire waxa weeyaan soomaaliya leegka u baxay ee adduunku la yaaban yahay waa kacdoonkan shicirka soomaaliyeed ay ka turjumeen siday baarlamaanka ku soo galeen waan ognahay shimbir balay ku ilaahay u soo diray haddaynan farmaajo dooran lahayn maanta soomaaliya weji kale ilahaan lahayn oo foolku maanta se markaa waxa weeyaan oqaal badan baa iga dambaysa fanaan baan ahay fanaaniintuna waxay sheegaan heeso wacyigelina oo qurux badan oo ka turjumaya dareenkiina inay nii hayaan aniguna in yar waxaan bishaarada labaad ee nii sheegay waxa weeyaan wacyigelinta ciidanka qalabkiisa maanta meeshan isuma nimaadeen xaliyada soomaaliyeed ee dhiigooda u huray iyagoona agab haysan iyagoo mishaar haysan oo ciiddu ku dhacayso oo wax wal oo roobka ku daayo oo caruurtiisii gaarjoonayso oo hadduu dhaawacmana dhakhtar la geeyo anan haysan haddana dabka sida ee cadowga hor joogaa waxay mudan yihiin sharaf iyo martabad iyo mudan yihiin raggaas ciyaar marka wacyigelinta lahii magacaabay waxay la soo xiriiday oo ku faraxsanahay oo marka ilaha layaan hanooyihiin dalinyaro maraykan ku dhalatay iyo yurub ku dhashay oo jaamacada ka baxay oo doonaya inay inayna doonay ka shaqeeyaan yurub iyo maraykan oo muqdisho inay soomaaliya yimaadaan xafiis aan doonayn oo ciidanka qalabka sida ee soomaaliyeed inay ka qayb galaan si ay dalkani nabadgelyo ugu soo dabaalaan imagine ama xasuuso dareenka inaan yar oo aan yurub ku dhashay iyo maraykan ku dhashay inuu maanta u soo hawoodo ciidankiisa qalabka sida inuu ka mid noqdo waxa weeyaan waa nasriga ilaahayna siiyey iyo sawirka inoo muuqda wuxuu yidhi dagaal sokeeya ha ku degdegin ku sokeeyana haba ku degin odayaasha dhaqanka ururada bulshada kala duwan media waxaan si gaara ula salaamayaa ururada isbedeldoonka ah ee siyaasadeed ay ka mid tahay golaha badbaadada ee golaha koonfu galbeed ama south west council golaha ay katalinta shabeellada hoose intaas oo ku midoobay in ay isbedelkan ka dhabeeyaan waxaan rabaa inaan idin sheego taariikhdu waa laga soo sheekay mar laba inaan dib ugu laabto waxaad ogtihiin dastuurka iyo dowladda jirto hadda ama xukuumadda jirto koonfur galbeed isma waafaqsana islama socdaan waxaad ogtihiin madaxweynaha hadda jira waxaa doortay ergada soo arooshay ayadoo ay jirto loolan adag oo ka dhexeeyo lixda qolada u dagaalamaysay iyo saddexda state sida lagu doortana waa ogna annaga goobjoogaan ahayn ma rabo inaan ku xisho kadib waxaa loogu talagalay lixda maalmood gudaheed in baarlamaan lasoo dhiso oo mar labaad doorasho ay dhacdo arrintaas ma dhicin meesha lixda maalmood la sugaayay waxay qaadatay sanad ama ka badan in baarlamaan lagu soo dhiso baarlamaankii
iyo ismalaha xukuumadda shaqaysku ma laha macnaha waxaa waaya neef lo'a anugusan qalin loo keeno macnaha isma rabaaya isma la imaanaya man islugaya marka si lasugu keeno waxaad ogaanaysiin dowladda koonfur galbeed ku meel gaar ayay ahayd haddaa ogteed iswa ayaa loo baxshay interim south west state south west administration oo ku meel gaar kumelgaarnimadu waxay ka timid ergaa soo doorata in ergada intay ka baxdo ay u gudubto waxaa la rabay baarlamaanka uu soo doorto south west ama koonfur galbeed ma dhaafayso inay ahaato ku meel gaar haddii uusan baarlamaanka soo doorano waxay taagnaanaysaa ku meel gaarkeeda joogaysaa waxaad aragtay maamulada kale todan waxaa soo doortay baarlamaanka waxaa la doonayaa dowladda waa inay cid ay accountable ku tahay ay jirtaa waxay accountable u noqon kartaa ama la xisaabta kule cidda soo doorata marka baarlamaanka cid uusan dooranin accountability ma weydii karo maba isu ah wax ka dhexeey malah halkaas waxaad arkaysay marka sharciyan ama dastuur ahaan wax badan ayaa khaldan aniga anigoo wasiir ah ayaan sheegay dastuurka sida loogu dhaqmaayo inay khaldan tahay si cad ayaan u sheegay hadda waxay taagan tahay qaladaadka kalo badanoo la galay waxqabad la-aanta dhibaatada badan eedamaha eedeymaha badan oo lasoo jeedshay waxaaba ka daranba dastuurka iyo xukuumadda ama madaxnimada maaragtay dowladda koonfur galbeed isma waafaqsano islamana socdaan marka kumeelgaarnimaa lagu jiraya sharcina maaha wax socdo dhan waxaa la rabaa dadkan dega koonfur galbeed xaq bay leeyihiin oo la mid ah xuquuqda dadka kale ee maamul goboleedka kale udhisteen waxaan kuwaa lagu dhaqina laguma dhaqi karo waxay xaq u leeyihiin inay u istaagaan kana diidiyaan wixii xaq darra haddaba waxaan qabaaniga run ahaan marka loo xisaabtamo madaxweynaha la soo doortay ergada soo doortay wuxuu baalid ahay ama uu sharci ahay ilaa maalintii baarlamaanka intana dhisa la qaashay wixii ka dambeeyey sharci ma lahayn totaal hadda waxaa loo baahay marka way fudud tahay wax badan looma baahno kow dadkan isu yimid oo baarlamaan kale oo nooc kasta isugu jiro hogaankooda in warqad la qoro la weydiisto fadan iscasil si maaragta adigana sharaftaad u ilaalisid haddii la diido waxay noqonaysaa warqad sharci ah oo la qoray oo qodobada qaldan lagu qorayo in loo gudbiyo baarlamaanka koonfur galbeed gudoomihiisa cabdiqaadi shariif sheekhuna loo gudbiyo la yidhaahdo iclaami doorasho cusub ilaa ma jir madaxweyne baarlamaan uu soo doortay madaxweyne uu soo doortay ma jiro in la yidhaahdo waay haddii taa la diido waxay noqonaysaa markaas in awood kasto iyo jid kasto loo maro in isbeddel la sameeyo ayaa dhacaysa waxaan rabaa sheekeeda aan idin sheego qoladan reedaad gooya aniga shabeelle hoosa aan ka tirsanahay qoladan reedaad gooya oday iska webiga dadka degan jiinkiisa degan oo baxaar waayeel ah ayaa wiilan weyni wuxuu dhahay aabo digaagan ayaa uumay faasiga ilaahay uumay cangu maaragtay aad su-aalo badan qabo wa geedahan ayaa uumay ilaahay uumay webigaan intuu ka yimid ilaah la uumay waxaan odhan soo u wada marka wax uweydiina odaga waa daalay maruu dhaha jeer yaa uumo dhaha yaa hajar mooshi ma wax uumaan meelo laada ayda socotaa la arkay meela isku socoto mar dhaqaan wax uumay marka adiga dastuurka haddii la weydiiyo madaxweynaha yaa uumaa dib ilaahda mooshi yaa maanisa wax meel uu ka yimid ma aqaan ayaa maanisa waa runta marka la fiirsho waxaan idin sheegayaa dastuurkan iyo dowladda koonfur galbeed isma waafaqsano mala isa socdaan total waxaan hambalyo weyn ku dirayaa dhaqdhaqaaqa ka socda baydhaba golaha badbaadada ee halkaa fadhido dhammaan dadka isbedelka jecel oo baydhaba baydhaba waa qana dowlad intay ka shaqeyso waa madaxtooyada iyo airport inku dhexayso saa usoo socota markaa timaadid maxaa la dhahaa taliska maxaa laa qaybta boliska station waaba dhammaanaysaa dowladda waxaad tegaysaa baydhaba geedo caadi ah oo wax ka jiro iyo dowlad ka jirta aysan jirin
markii bay dhameysaas maqato maxaa malaynaysay marka iyo barahawo iyo maxaalida awdheegl iyo dawlad maa jirta cudur iyo maxaalida ceel badda iyo waxba ma jiraan dan yaan laisu sheegin marka inta yaroo maaragtay meegaha deertaa ku jirto yaan dawladdoo qaadan waxaan kaloo idin sheegay aguu bishaarina isbedelku xataa madaxweyne dhexdeeda ku socdaa rag wasiiro ahay uu nala soo xiriira ayaa jira momentumka keliya fiirinaya jaaniska markay meel gaarto soo dhaqaajinaya marka ninkaa shariifka aniga saaxiib baan ahayn aada baan isugu dhaweyn ixtiraam badan aa igala dhexeeyo codsigayga waxaa waa isaxasilaad inuu asiga sameeyo haddii la waayo waxaa laysla siisanayaa ama dhinaca dastuurka waxaan kaloon u sheegaynaa guddoomiyaha baarlamaanka jawaay ee federaalka warradii uu ka warwaagii dowladdaas la dhisay oo ku diidanaa inay dastuurnimadeeda inay wali taagan tahay annaga isbedelka samayn doono haddii annaa koonfur galbeed federaalku waxba ku dhibi mayno ayagaaba maaragtay mashquul ah laakiin ha ogaadaano waxaan idin sheegayaa bulshada degta koonfur galbeed 90% in ka badan diyaar ayay u yihiin isbedel diyaar ayay u yihiin isbedel baarlamaanka maaragtay ku farxaan isbedelkaas hadday ka qayb qaataan in bulshadu faraxsan tahay hadday ka jiiftaan inuu ayaga lasu doodo uu saameyn doono wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koonfur galbeed ugu marka koobaad raan ahaa dhibkan uniikeen un wasuulaaliya taabasha ilaahay waa shahaad ii yahay kuushi bakiin in lama ooraa kirilanka kuura jeweerka kale diilanka ilmi amuday jeclaa mii ahaan sariif inaan jeclaya mii ahaan waxaa u malaynahay uus deegaana waas u taraay bulshadii waas u taraay eesu qoraya taawisha amuusaa dhisniba helabaanuun salaadiishanaa sahiin haddii nahay ergar iyo ugaasin waxaa ka darsadayaa boqol iyo qontona keesa jaamis waay meesan ogmasin heer koonfur galbeed amaday waa fiirihi jirteen intaanaan biyaadii heerka hadaan aniga ninkaana beeso doonaa hey irday nin dabay qaaday walweyi heer koonfur galbeed orka beesi iminka mahad ilaahay bees hala siiyo dad beesu goobada warqornisteelo ninkaan ami un walay suu bunay madaaweyn soomaaliyeed gobol ha ahaada heer gobol heer qaran ha ahaada saabbaho kontrool is kontrool is baaracay bees ka qaadla ikoogu lahansan jiraan madaaweynaha soomaaliyeed maxamed cabdullaah farmaaje ami usdaada afgooy kontrool baawan ma ka ogi ale uni doohanay dalabaanna doohano tastuu toosan mika ibaan kaanyaha kor usuruday kaanyaha wadhan wa lagoji idimaraya maanka bilaabataay hadda korna waa sheegay fasaqtu waa ka naqantay maaje anigu hawaiogumaaybuji bujiti hordiogumaa mauaaaweeyi usumulle goobaleo beesle goobaleo qabaran usheeda i saluudi usheeda i turki diyaan ufaalesaqdalodo bujini baaka warqam ilaahayaa usheeda fasaqtu waaka naqan hadi odayaasha qaranka naanaa wakiilka ayaa wakiilka ah una ogol keen helabaan makeen helabaan koonfur galbeed helabaan koonfur galbeed saddexdi jiray hoo abaaradaysa hooyo hoo abaareed keel ha naqdo
maamulada koonfur galbeed iyo maamulada kale ee dalka jira guud ahaan muuse maxamuud ciise xafiiska magaalada muqdisho